kadawada qaybti koowaad ee sheekada raadiyaha ee qiraal oo soqori waan hajeediyo waa Dr. Ali Maxamed Kuso Ali Atore dhugunsi shifayla abaar 3:15 duhurnimo xilli ay ardaydu ka soo laabanayeen iskuulka ayaa waxa koox arday ah ku xunsanayeen afafka hore ee dugsiga sare ee Cismaan Geedi Raage laba arday oo isyar afdhaafay daraadeed qaar kala dhicintooda ay ku mashquulsanayeen qaarna ay isku basoofeynayaan kala reebto isu geeya waa dhowr gool yartay hal mar ayaa si lama filaan ah xiinka iyo sawxanka gaariga gargaarka degdega ku soo agmaray ardaydii oo argagax iyaab ku wada reebay kuwii dagaalsanaaba xitaa su'aalo isugu dhaqaaqay xaggee wax ka dhaceen iyo waa gurige waa la isla dhexmaray labadii arday ee dagaalsanaa waa dhexdhexaadintoodii aad u sahlanaatay oo intay israaceen xaafada wada aaday ilaan awalba daris bay ahaayeen waa liibaan iido oo ah idil walaalkeed iyo cabduwali aw xasan oo ah xuseen balaag walaalkiis waana daris aad isugu dhow oo weliba deer wadaag ah xawligii aan balaastaysa waxankii dadka ka wada argagixiyey wuxuu mar keliya ku go'ay albaabka reer xaaji iido dheere waxaa markiiba la soo saaray idil iido oo lagu jiidayo sariirta bukaanka sanka iyo afka waxaa uga daboolnaa kulay neefta loogu talagalay albaabka guriga laga galo waxaa ku soo xoomay dadkii xaafadda la deganaa oo su'aalo isla dhexmarayay su'aalahaasoo ay kaga sheekaysanayeen sida ay la tahay waxa idil haya qaarba si bay u sharxayeen dhacdadan ka cajabisay iyo gabadhan ay bedqabka ku ogaayeen waxaa dadkii ka mid ahaa meesha ku soo xoomay xuseen balaag oo ay diris ahaayeen ilaa yaraantoodii dadkana isaga soconaayeen markiiba xuseen waxaa loo ogolaaday inuu idila fuulo gaariga gargaarka degdega ambulance idil habaryarteed asli oo markaa ka soo laabatay sacuudiga baa sii saarnayd gaariga gargaarka degdega intii loo sii socday isbitaalka oo ay kakaaliyayaashii gargaarka degdegu ku howlanaayeen cabirka dhiiggeeda waa idil gacan haadin ugu yeertay xuseen balaag kolaygii neefta intay dhinac isaga leexisay dhegta u saartay hadal aad uga fajiciyey ma dhici karto maya sidee iyo ma ahaan karayso buu xuseen ku calaacalay intaan laba gaarin weydiin xuseen la weydiiyo waxaa idil dhegta ugu sheegtay sidaa uga fajiciyey waxaa la soo gaaray isbitaalkii oo aan sidaa uga durugsanayn xaafaddii ay deganaayeen degdeg ayaa idil lagula carariyay qolkii qalliinka degdega kaasoo loo sii diyaariyey inta aan la keenin xaaladeeda caafimaad awgeed waxaa markiiba la carariyay dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal sugayay dadkii la socday oy ugu muuqmuuqdeen asli iyo xuseen balaag ayaa damcay inay la galaan qolkii qalliinka laakiinse waxaa loo sheegay inay taasi suuragal ahayn sidaa awgeedna ay ku sugaan qolka gargaar gaarka ah ee loogu talagalay ehelada xuseen balaag inta dadku su'aalo iskula wareegayeen isagu madaxa ayuu gacmaha ku hayay marna dhafoorka hadalkiibaa u ahaan waayey aad buu isula hadlayay mararka qaarkood ereyada ka soo baxaya dadka qaar baa maqlayay oo islahaa tolow xuseen ma lagu soo socdaa mise dadka qaarna dambe kama geline waxaa murugo ugu filnaa kan idil oo ay allabari ku mashquuleen xuseen kulbada calfariisi buu waqtiga intiisii badneed ku idleeyey marmar uu isku dayo inuu asli dejiyo oo arrinka u sahlo xaaladana caadi u tuso mooyaane asli baa damacday inay weydiiso waxa ay idil u sheegtay laakiinse markii uu u holladay inuu jawaab ka bixiyo baa hooya aasiya oo ka timid xaafadda asli dhinac ula leexatay si ay xogta uga ogaato ku aadan xaaladda ay idil ku sugan tahay
markiiba xuseen intuu geestii iska fariistay fakarkiisii dib ugu laabtay aamusna iska galay. xuseen waxaa maskaxdiisa soo gashay su'aalo uu jawaab u waayey. markaas ayuu heestan curiyey oo isku weydiinayey su'aalo uu jawaabtoodii bixin waayey, wuxuuna ku bilaabay: sababaa isdaba yaal Soomaalka hadallada sirwareerka waayaha samalaha hadoo dilan surin iyo itaal siran masaxbaa masibir godan samatal isla seetee khalad baa si xiitiray irtucaad ma saamayn waa sabaan sabxaajadu sugashadu xisaab ma leh socoshana warkeeda sarmaweyda roobaad saxansaxo udgoon badan soortanan sadkaba noqon socod maye fadhiga sugo dareenli'ida seetiyo sogordahan garasho siban samartal isla seetee khalad baasi xiitiray sirtucaad ma saamayn waa sabaan sabxaajadu sugashadu xisaab ma leh socoshana warkeeda. xuseen wuxuu ku soo baraarugay cudbaahiyaha isbitaalka oo ay ka yeertay code blue oo lagu wargeliyo dhakhaatiirta markaas hawsha wada inay jirto xaalad khatar ah oo la soo daristay bukaanka. dhakhaatiirta kalena lagu wargelinayo inay caawimaad siiyaan dhakhtarka ku howlan xaaladaas iyada. waxaa hal mar soo baxay dhowr dhakhtar oo labisyo kala duwan gashan oo mar keliya ku orday qolkii idin la geeyey. waxeer kadib waxaa soo baxay doktor maye oo qalliinka ka madax ahaa si gaar ahna xaaladda idil ula socday intuu gacanta garabka ka saaray asli oo ahayd idil habariirteed ku yidhi waan ka xumahay waan badbaadin weynay idil. halkiiba uu hin iyo sawaxan badan dadkii yimid isbitaalkaas la dhex mareen. waxaa dadka badankii oranayeen asliyey samir iyo iimaan allah kaa siiyo geeridan laba aflaha ah iyo aamiin ya rab baa la isdhaafsaday. dadka qaar baa hadalkiiba kari waayey oo ku soo gabagabeeyey qof fiican bay ahaydee rabbi uu naxariistaada ka waraabiyo. odayaashii reerkuna waxay ku arrimiyeen in aroorta oo ah maalin jimco ah salaada kadib idil la soo aaso, sidaasaa la yeelay loo allabari samir iyo iimaan buu xaalku idlaaday. raaw xasan iyo raa xaaji iido dheere waxay diris ahaayeen muddo dheer, waa dad aasu dhex galay si fiican isu fahmay iskana warhaya had iyo jeeraale. hooyooyinka labada qoys oo kale ah xaaji aasiya oo ahayd hooyada reer aw xasan iyo xaaji uunsan oo ahayd hooyada reer xaaji iido dheerna ayaa aad ugu dadaalay inay isku soo dhowaadaan labadan reer. inkastoo markii laysa soo garab degay sannado badan ka hor laysku yaramaan dhaafay isqabqabsi caruurta dhexdooda ka dhashay, markii dambase labadii reer ayaa waqaaloobay. xaaji iidow dheere iyo xaaji uunsan waxay dhalaan idil xaaji iidow keligeed. idil xaaji iidow waxay la soo kortay habareerteed asli oo isku da'yihiin oo ay idil aabaheed iyo hooyadeed soo korsadeen iyadoo yarna ka keensadeen baadiyaha si ay waxbarasho iyo daryeel caafimaad uga hesho magaalada. asli iyo idil waxay u sheekaystaan sidii laba gabdhoodo saaxiib ah, aadna isu jecel. habeen walba xaaji aasiya xaaji uunsan waxay ku fiidsadaan ardaaga marba guri ilaa la gaaro waqtiga jiifka. labadii reerba aad isu dhexgalay isuguna soo dhowaaday. xuseen balaag wuxuu aad uga helaa sheekada iyo la jooga idil xaaji idilse maadaama ay reer dhangabar u ahayd aalaaba ma haleysho waqti aad u badan oo ay ku sheekaysato. siiba maalinta ay kalka u leedahay hawsha guriga waxaa idil hawsha guriga la wadaagta habareerteed asli oo ay isla soo koreen. asli iyadoo yarbaa waxaa soo kaxaystay xaaji uunsan oo ay walaal ahaayeen isaygeeda xaaji iidoo dheere reerka asli ka dhalatay oo dayn ahaa awgeed iyo si ay waxbarasho iyo dareel caafimaad u hesho. idil iyo xuseen balaag kaabadda bannaanka ayay ku wada sheekaystaan maalin walba fiidkii ilaa la gaaro waqtiga jiifka.
abaara todobadii iyo barkii fiidnimo ayaa xuseen balaag soo fariistay kaabadii caadiga u ahayd inay isaga iyo idil ku wada fiidsanaan. xagga eeg waxba ma leh. xuseen wuu yaabay oo is yiri maxaa ku dhacay caawa. in yar kadib ayaa waxaa soo baxday idil oo uu daal ka muuqday, laakiinse rabta inay wax yar iska leersato. caawa maad soo bixinaysaa camal? buu xuseen weydiiyey. wax kale ma ahee, caawa ayay ahayd kalkayga hoosha guriga, marka waaban daalay, waxaan islahaa dhaqso iska seexo, ilaan aroortan iskuulkii baa naga dambeeyay iyo kala haadiisii, ayay idil si deggan ugu jawaabtay xuseen. xuseen baa gacanta garabka ka saaray idil isagoo rabay inuu hadal u dhiibo, laakiinse waxaa soo baxday asli oo leh, xuseen waa lagu salaamay. naa soo bax caawo dhan, aabba ku yeeraye maxaad u dhegaysanaysaa, ayay asli si kulul u tidhi. asli maan maqlaynine, adba waad ogsoon tahay aabbe oo ii yeeraaya inaanan dhegaysaninine, weligayna dhegaysanin, ayay idil ku jawaabtay iyadoo dhoola caddaynaysa. xuseen baryasamo waa inoo berri, ayay idil raacisay iyadoo albaabka guriga iska sii qabanaysay, daba socotayna asli oo horteed gashay gurigii. xuseen baa baryadadii ka qaaday idil mar dambe oo aanay maqlin. tolow maysoon yara daahdo asli, aan ka gaarsiiyo wax aan rabo in aan u sheege, ayuu xuseen isku ciilkaambiyey. xuseen baa xaafadiisii aaday isagoo weli ka sii fikiraayey waxa uu rabay inuu idil u sheego iyo sida ay ugu jawaabtay iyo sida ay uga jajabtay. waryaa balaag baa yeertay, mise waa saaxiibkiis oo aysan muddo isharag? war in dhu xaggee ka dhacday? buu xuseen weydiiyey. saaxiiboo, beertii odagaan ku maqnaa beryahan, buu cali indhabuur ku jawaabay. cali indhabuur laba gu ku dhowaad buu ka weyn yahay xuseen balaag, waana deriska oo aan aad uga durugsanayn guriga reer abu xasan. cali wuxuu ka dhashay reer lacag leh, marka wuxuu degan yahay guri uu kelidii ku yahay oo in yar ka durugsanaa guriga reerkooda. sababtuna waa xoolihii aabbihii ka dhintay oo isaga lagu wareejiyey, maadaama isaga uun la dhalay oo aanay caruur kale lahayn aabbihii iyo hooyadii. haye caawa, maxaad haysaa? buu indho weydiiyey. maxaan hayn lahaa, iskuul baan u kalahay aroortii, oo ma haleelo xitaa sheekada jimcaha mooyaane, buu xuseen ku jawaabay. okay, hadday sidaas tahay, jimcaha aan isu imaano balse aan u kala boganno, ilan waa annagay cabaar kala maqnayne, ayuu indho ku soo gabagabeeyey hadalkii. waa inoo sidaa saaxib, iyo jimcaha insha allah, ayuu xuseen sheekadii ku soo afmeeray. nabadgelyo iyo nabaadiino baa lagu kala tegey. xuseen magacyo badan ayuu idil ula baxay, sida hinda, bilan, deeqa, ladan iyo qaar kale oo badan oo uusan mararka qaarkood xitaa xasuusan karaynin. inta laga gaaro maqribka ayaa aad ula dheereed xuseen balaag oo uu arkayay idil. goor horeyba soo fadhiistay kaabadii reer xaji iidoo dheere. in cabaara kolkuu fadhiyey, ayuu xuseen balaag riyo maalmeed iska galay. intuu cabaar isku maqnaabuu wuxuu ku soo baraarugay magiciisa, xuseen caawa, sidee wax kaa yihiin? cabaar baan kuu yeerayey, ayay idil oo yaaban weydiisay. sorry abaay, kumaan maqlaynine, ayuu xuseen maye, waxaan isiri maxaa xuseen ku dhacay, ayay idil ku kaftantay. xuseen oo isna marmarsiinyo doon ahaa baa meesha hadalkii ka bilaabay. waaba ii farxad adduunka haddii sidaas la iiga naxaayee, ayuu si qosol ku jiro ahna kaftan reer magaal u yidhi. oo maxaan kaaga nixi waayey, soo walaalkay ma ahid? ayay idilna ku su'aal culisay xuseen. idiley, walaalka waana haye, laakiin ma og tahay in aad dadka iiga soocan tahay? oon ma ogi sababtee haddii aanan ku arkin hal beri habeenka hurdo ii jirin, ayuu xuseen caddaystay. walaalow, micnaha maan garanine, bal ii jilci arrinka, ayay idil si xishood gabarnimo ku jirto u weydiisay. xuseen wuxuu idil ula baxay magacyo badan, sida ladan, hinda, bilaan, deeqa iyo magacyo kale oo fara badan oo uu qaarkood soo xasuusan waayey.
وايه إدلي أنكو عدية بلغيسي إير أيو حسين إساقو هاس وأسميه مره هذا أتريه وحونكو بلابي هندي أي أمام بغن هغولي عرداي دالت هميغان واناك شعال هوتي لبكا نعب أسال راعب لها جراهي بدو دي باتاي همون تايدو آدي كوكو همو دي آشي وانكو هايبيا أبي كوكو هو دي شاكتا هندي سايق واقور هوراسان ما دي لي هباشاري حساب مالي هل أبور كمان سادا هلا مدى تلماميد هولغل كو دي ساحشادا هوغا سوكيستا بلما هاي بدو دي باتاي همون تايدو آدي كوكو همو دي آشي وانكو هايبيا أبي كوكو هو دي شاكتا هندي سايق واقور ملاسيتين ان روغتي قيبتي كوبات اشياك در هاديها اي قرال او سقوري وان هجيد يايا دكتور علي محمد كوسو علي اطوري انتي او نوكو كل مدونا قيبتي هكتي اشياك دو ويباسين كتبان السداسيو نبت جليو